shirweyno loogu magacdaray shirweynaha qaran ee dib u heshiisiinta Soomaaliya ee soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa maanta magaalada Muqdisho ka dhaafuray ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Munaasabada shirkan lagu dhaafuray ayaa inta ay socotay waxa halkaas laga soo jeediyay hadallo muhiim ah kuna qotoma dib u heshiisiinta iyo ahmiyadda ay u leedahay dadka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamuud Guuleed Qadar iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Saciid Faarax Juha ayaa munaasabada inta ay socotay halkaasii hadal ka jeediyay shirkan uu ku saabsan yahay in la helo wadadii oo marba hadba heshiisinta Soomaaliya wadii qadii oo marba mar walba waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo shirkan ma aha kii ugu horeeyay 10 sano ka hor waxa la qabtay shir aad u weyn oo dawladdi Raysal Saare Cali Maxamed Geedi iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Sallaahu Alayhi Wasallam xilligeedii ahayd oo waaga dad badan la isku keenay magaalada Muqdisho hayle ka soo baxay waxa ka mid ah kul dhaweeyna oo sii socda wada hadalku iyo dib u heshiisinta la xoojiyo 10 sano ka bacdi hadana waxa markale si xog loo hadlaya mowduuca koob waxaan shirkan in lagu qeexo xiga khilaafka Soomaalida waxa halka ku haya in la dul istaago la fagburo hoosta laga xariiqo maxaynu isku hayna maxaa dadkan kala geeyay maxaan u soo kaban walaalahay siyaasad baan isku haynaa maxreeraan isku haynaa mahanti baan isku haynaa maqab baan isku haynaa mays haynaa keliya ma waxaa fadlan la isku kabeyba waxaan rabaa inay meesha ka soo baxdo wala fahmo bahash dib u heshiisiinta qaran waa udubdhexaadka siyaasadda dowladda lagu doortay madaxweyne farmaajo waa udubdhexaadka barnaamijka dawladda oo ka kooban 10 qodob dib u heshiisiintu qayb weyn bay ka tahay waana siyaasadda xukuumadu ay fulinayso iyadoo ka duuleysa siyaasadihii hormuudka u ahaa madaxweyne farmaajo 8 Febraayo hadaba maxay tahay dib u heshiisiinta aynu rabnaa dib u heshiisiintu maxay kala tahay dib u heshiisiintu waa mid qaran oo dhaqan oo Soomaaliyeed dhaqan Soomaaliyeed ma leh waa mid diimeed oo shariicada Islaamka dahabiga jawhariga ku xusan shariicada Islaamku kuna meelo fara badan ay kaga hadashay waana mid siyaasadeed oo khilaaf siyaasada oo sababo uu ku yimaaday ay jireen u baahan in la daweeyo ugu horreyntii waxa muhiim ah in qofku marka qof ahaan la yiraahdo naftiisa heshiis la yahay waa in qofku heshiis iskula jiraa diinta Islaamku qof diyaar u ah inuu isqarxiyo dadna baabiya naftiisa heshiis lama aha waxa diinteena Islaamku dhigaysaa walaatul qubaytikum ila tahluki nafihiina ha haraagina naftiina heshiis la ahaado marka ugu horeysa inteedan cid kaleba gaadhin talabaad dib u heshiisiinta dhaqanka Soomaaliyeed Soomaalidii hore way isdili jirtay way iskhilaafi jirtay xurguf baa dhexmari jirtay hase ahaatee way heshiin jireen geed baa la isugu iman jiray dhaqan baa jiray ergaal la sameyn jiray guurti baa bixi jirtay haddii labada guurti ee labada dhinac ay heshiiskaas gardaadiyaan oo hoggaamiyaanna heshiis baa ka dhalan jiray haddii kale guurti dhexdhexaada oo beelo dhexa ayaa isu keeni jirtay xal baa ka soo bixi jiray waxay dareensanaayeen aragtida qofku iyo qabiilka iyo ummadda meesha ku nool in nabadu ay u tahay waxtar nabadu ay sid iyo saad u tahay siyaasadda dawladdu waxa weeye siyaasadda madaxweynaha iyo siyaasadda xukuumaduba ku shaqeynaysa in la helo Soomaaliya nabad ku nool Soomaaliya nabad ku wada nool Soomaaliya nabad iskula nool Soomaaliya nabad kula nool jaarkeeda iyo dariskeeda taas ayaa siyaasad u ah saldhig u ah dib u heshiisiintuna qeyb ay ka tahay sidii loo heli lahaa Faadumo Sheekh Cabdulaadan Kalsan TV Muqdisho